كرينو والله يو ألا كريا هو ويني كرتي آديغا ومباري هو كون كما مولاي آديغا انكالي فيو ديو كاركو قوانيني آدان كوحنا وغباهنا انكالمو يوهيلي adiganka liifiyo dhibiyo kaar ku qabanayne adan kooxna uga baahanin kalmo iyo hiile adigan kuf iyo waalid iyo kaashanayna xade kulligooda doobaha adaka figooda ahe كذب كولا ديغا وقريو كيمي سايقو تاني كو كونا ديغا ويقام كوريو هستو دي ميد بساد وحو كيني سواكي طاب غوراني كاشا يدب وادنغا اوكتاهي كيد وحي چيراي kurbadiyo hamiga aan qabna waa kuniyo raaci hayeshe kuwa tahay adakoobayo gaarane allah yo wixii nagu ka tiixunaga kabhawshooda allah yo wixii nagu ka tiixunaga kabhawshooda kadhada adadagiyo wixii nagu karar dhaafa amaanu kicin weynay keliyo miisaan leh ama kaalba noo tumanaye kader maleegaya allahayow intaba naga kifee keniyadaygooda kufrigiyo munaafugu ma oga kiiska dabayaale labaduba markii lala kulmay karaarahayaane kal banaanaba lagu xukumiyo kadeed badane markaasay keliyuhu boodayaan oy kurbaanayaane kibirkii la eediyo waxay kororsanayeene keena la sudhi madaxyaday kor u dhigayeene qof waliba intuu kamil yahay kadsiga u danahe kantaroor haddii aanu jirin kiilgalu kiilkalu geliye kaftan laga teg xaajadu markay soo kunuunidaye nimba kaadhka camalku faluu ka akhriyayaaye dadse kuraasi haystaa jiro keefayo ladane karaamooyin baad siinaysa kaad la doontanaye allahayow kuwa nala mase kaalikaaliya tahaye isagoon kubkaba boor ka gemen kubkaba isagooyo isagoon kubkaba daalin oo ayarkada looba kinse iyo barwaaqu hela kaadu garataaye kadaf kadaf adduuniyo rafaad laysku kululeeye waa ku fakaciyo hawl jirtiyo karan madhanayne kala soo caakhira jiraa ka kasii darane kabtiniyo kanjarmaadiyo kaloo koobna lagu waaye
Karaso akira chira kakasi darane. Karaso akira chira kakasi darane. Karaso akira chira kaya kakasi darane. Kashini yo adab leisku ridi amase kol kolin. Maram kalshini yo adab leisku ridi amase kol kolin. Kola danak barti lahin moyi kay noqone. Koladan akbar tilayin moye kainone. Kalsuni duna wanaga hunta ayki alla chilaye. Karam kanu kuso diriyo kafaf kandiga nay. Allah ayow bariyada no koryel kafiyata haye. Allah ayow bariyada no koryel kafiyata haye. Kau bagi kasmu.